waxaad halkan ku qabatay shir jaraa'id oo aad ku sheegtay inaysan jirin wax ruqsada ama damaanada ama fasaxa oo maamulka gobolka Banaadir uu siiyey ama uu u baxshay in magaalada Muqdisho lagu dhigo dibadbax. Maxaad ku ogsatay? Sharciyada aan ku shaqeyno oo midda muxuu ahaa gobolka iyo midda federaalka labadaba waxay nafarayaan. Ma lagu garan karaa guddoomiye Cali inaad ka soo horjeedo in aragtidooda ay cabbiraan dadka taageersan in la helo ama loo helo cadaalad kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan nabadsugada Soomaaliya oo geeri iyo nolol lagu weysan yahay sida dadka qaar ay qabaan, laakiin nabadsugadu sheegtay inay dileen Al-Shabaab. Waxaan u malaynaa inaad fahamkiisan qofka awreysa ka qaadayso. Aniga ayaa waxaan ahaan jiray maxbuus. Taas waa arrin siyaasadeed waxaad ka hadlayso. Waxa la waayayna waa qof u shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan dareemay inaysan isku xaalad ahayn. Wasiirka amniga hadda aad soo qaad hadalkiisa waxaa magacaabay ra'iisul wasaarihii dalka oo digreeta madaxweyne haysto lagu magacaabay baarlamaanka ansixiyay. Khilaafka taagan iyo magacaabistaana waxay la xiriirtaa wax u dhexeeya madaxda ugu sareeya waddanka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Adigu waxaad qaabilsan tahay gobolka Banaadir, miyaanay ahayn inaad door dhexdhexaadnimo ah ama wadahadal ama iskujiid ah oo sidii xaqa lagu toosi lahaa inaad ka qaadato? Miyaysan ahayn intaad dhihi lahayd waa diidan iyo waa ka soo horjeeda? Anigu waxaan sheegaa aniga aqaana adigu inaad ii yeeriso maya. Waxaan dareemayaa guddoomiye inaad wareysi ugula xifaaltamayso. Dabcan waxaan ula jeedaa dee su'aal baan ku weydiiyey, waxaan rabaa si bulshada toosan aad uga jawaabto. Dabcan dee su'aalihii waxay noqoteen anaa adiga xifaaltamayna ama isku adkaynayna. Waxaan rabaa si maldahan bulshadaan u sheegto waxaad ula jeedo qoraalkaas ama aad tiraa ka gaabsaday. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inaad ka baheen dadka Sacuudiyiinta waxaana jeer. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalinka.